والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد ولا ليال ماشان وحا اسو يمدي هورتا ماشدان اسكو نمدي هورتا الهي يا كمهدسن الهي كرم كيسا ايو ان وينغيسا ايان امهد علينينا ماشان وحا اسو يمدي دد مسلمينا او اح بيش عبد الرحمن وحين اسو يمدين اوغاسكا اوغاس يوسف اوغاس حسن وغاس غليف دوب كيسا اي كسو غيب غلين دو عديس اله لسوا فجيو كره الله اللوغو قادو قوي مهدي الله لقدقو حسي غانا كي لود دعيا الله كدقو دو عداس الله لسوا فجيو انقنو دعين اله اله ايا كو مهدسان وحان كسو دوين ايا ولال كاينا غليف امن ابيكر أياكم سودوينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أول إله بما هذا سبحانه وتعالى هاي هل كان واحد جوجا بشهر عبد الرحمن أو يميد دوبك وغاسكا وغاس يوسف وغاس حسن وغاس خليف وغاس روبلة سيدا درادت وحن آدي آدو وحن بليينينا لاتكي ولالها أهاي أو رير حوالي أو قصو قبقى لدوبك وقاسك سي آدي آدو وحن بليينينا وانا بقادينينا وقاسك نوحن لينا هاي امرقاقنا الله اللي رأيو تلاتي توفيقنا الله قوة فجيو بيشو بولا بورتي كتمد جلالا غي كتمد بلدويني كتمد دوبك وقاسك يسقو تمد هاشا ماشان تاغن وها لوغو تالاغالو لو كيني دوب كوغاسكا ان اوغاسكا دوب كالو كيني سيدا درادت انتا ساكوسو لوينينا تالادانا الله نو توسيو توفيق دانا الله نو وافجيو همبليو همبليو همبليا لينا دوب كوغاسكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد. اما بعد سو دواده ولا له سو دواده وحنا هاي تعرفوا مركي اللي يراهدو وحنا هاي باشا عبد الرحمن وحنا كنمد حمر
waxaan ka nimid Baladweyne, waxaan ka nimid Halgan, waxaan ka nimid alxamdulillah Buluburto. Intaba waa wada joogaan, inta meeloodan sheegay, intana waxay isugu yimaadeen waa ugaaska duubkiisa. Ugaaska duubkiisa Soomaaliya oo dhan ka soo qayb gashay, ha ahaato Xawaalla Cabdiraxmaan, Xawaal buu ka mid yahay. Xawaallahaasna waa u tahniyeynayaa, Cabdiraxmaan waa u tahniyeynayaa. Cid allaale ciddii ka soo qayb gashay oo ugaaska duubkiisa soo ayiday oo meeshaan imaatay, Ilaahay boqorka ahaa mahadow ha ka gaarto Ilaahay idimkiis. Waxaan marka idiin rajaynaa oon ugaaska ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kii waara Ilaahay nooga dhigo, kii noo talay Ilaahay nooga dhigo, kii noo duca Ilaahay nooga dhigo, kii taliyisa aan qaadan Ilaahay nooga dhigo. Dhammaan asagana intaas iyo inka roon inuu noo maarata noogu sii ducayn dooran umalaynayaa. Marka insha allahu tacaala walaalkay Maxamed Xasan Fiidow ayaan ku wareejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow naxariistaada iskale. Horta Ilaahaygii la kulmiyo xaqa lagu kulmiyo, naxariista lagu kulmiyo, intaan aan ku kulanaya naxariista iskale. Amiin. Ilaahay naxariistaas agtiisa taalla, allah lagu weyneeyo. Annagoo beesha Cabdiraxmaan oo kasoo qayb galnay, ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, ugaas Khaliif, qolada kasoo qayb gashay aan ahayn oo Cabdiraxmaan beesha la yiraah. Horta xawaadlihii kasoo qayb galay lixda lo'doon iyo afar samatale si adeerkood waa mahadsan yihiin, mahadaha ka gaarta. Ugaaskii Islaam waaye, ma ugaas duul ku kooban maahan. Asigana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariistii Ilaahay soo waafajiyo, ducadiisana alla la soo waafajiyo. Dad Islaam ahaan nahay, naxariistaas allah iskale, anuku awooddaas malihi, Ilaahayaa iskale. Ilaahay waxaan u baryaynaa intii Islaam iyo ammaan Ilaahay geliyo, taladana tawfiiq alla ka dhigo, digaadana mallaata alla ka dhigo, intii Islaam allaha dhureeyo, Ilaahay idinkiisa xawaad lahaan, iyo intii Islaam lixda lo'doon 12 dugsi afar samatalis iyo adeerkood allaha ku dhowr. Og ugaaska maahano, ugaaska la duubaa. Ilaahay waxaan u baryayna kii joogahaya oo cidda u taliya oo abshira, kaas allaha ka dhigo, ilaahaan ka barin. Ilaahay idinkiisa adukuna kuwii joog oo taladiisa qaad, allaha idinka dhigo. Naasal meelaal fataxa farasmo ruuqa misbira tabaarago. Allahuma salli calaa sayidina Muxammad. Fatixa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah salam. Fatixadaas rasuulullaahi allah gaarsiiyo, intii raacdo rumayda allah gaarsiiyo, intii baabuytira allah gaarsiiyo, intii beyd nabi maxamed suurta allah gaarsiiyo. Qaas iyo qaam ahaana la yiri, qaas ahaan haddii ilaahay yiraahdo beesha Cabdiraxmaan oo meeshaan iskugu timo, oo haddii ilaahay yiraahdo ugaaska duubkiisa ka soo qayb gashay, oo haddii ilaahay yiraahdo buulaay ka timid oo jalala ka timid, oo haddii ilaahay yiraahdo Beledweyne ka timid oo xamar ka timid oo iskugu timid, haddii ilaahay yiraahdo dahniyaday lahaayeen oo hadda joogto oo Halgan joogto, tahniyaday lahaayeen ilaahay ha siiyo miday ku tarmaan ay ku tarakoobaan, saas allaha ka dhigo. Haddii ilaahay yiraahdo ugaaska maahano, ugaaska haddii ilaahay yiraahdo carabkiisa iyo cagtiisa iyo codkiisa kii lagu heshiiyo oo meesha u maro nabadu ka dhacdo ay ku aslaaxdo, haddii ilaahay yiraahdo saas allaha ka dhigo. Carabka canaaya kama gasho, cudur ma taabto, cimrigiisu ma gaabto. Haddii ilaahay yiraahdo adiga maahano kuwii siyaado gadaal ka joogo horey ka sii gadaal u siyaado horey ka joogo, haddii ilaahay yiraahdo gadaal ka siyaado saas allaha idinka dhigo. Haddii ilaahay yiraahdo afarta qablo khayrkii jiro allaha idii furo, xawaalla maahano wayashiil geesa riixad. Haddii ilaahay yiraahdo afarta qablo aan looga taagan yahay ee wixii ku taagan argagax allaha ku rido urdidid allaha ku rido, haddii ilaahay yiraahdo ilaahay ha ka diro, haddii ilaahay yiraahdo ilaahay waxaan ka barin, haddii ilaahay yiraahdo saa wax kastaba awood ee haddii ilaahay yiraahdo wixii ku taagan oo dhan karuunjo geel ku roogsada, haddii ilaahay yiraahdo siiga daadatay, haddii ilaahay yiraahdo saas allaha ka dhigo. Alif waa qureen dhigana muurtana allah eesta niman aalad yeeshaa tihiin sidan arkuu haayo oo ugaaskii soo aaday oo arrin la soo gaaray waa ku uursan tahay intii arximadiiniya indhihii iftiinkuula waa lagu adeegtahe.
indhiiftiinku lawa lagu adeegtaahe kala iraadeeyo kala iraadeeyo arif kala haddaan soo galeen kala iraadeeyo aruurka waxees kale ummadii reer cabdiraxmaan are adeerkiis ama talis ahaa ilana ogaa jiray ee aniga oon islaamkan shacbiya aanan ijaafayn ahalkaya qaraabadana aan ee dusha u saarin bal aan eray yaroo uurka jira idin ogeysiye haddaanse eray yaroo uurka jira idin ogeysiiyo waagaan adduunyada imidaya iminka aan joogoon oday cirala aan ahood wada arkaydii ar aan kastaba soo maraay erayna sheegaay ugaas yuusuf inaan soo arkaana uma maleehayna ugaas yuusuf haddii aan arkane waa arwaax gaara ilhaantow ugaas yuusuf haddii aan arkane waa arwaax gaara astaantow awowgiis lahaay astaantow abkowgiis lahaay iyo awowgiis ilaahey asaa ilaahey asaa uga dhigay uriyo diirkeed ilaahow ha aafeynino udubba loo saare ugaas yuusufow ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas cabdi ugaas khaliif ugaas roobla waxaan dhihi lahaay adeer khaliifo usaa sugaa wigaartu waxay leeyihiin raallina ahaade arrimankaas yaare ogaaw anuguna halaa ku darsana ugaas yuusufow sidii abkaaya aabbaha goorba sidii abkaaya aabbaha waxaan dhihi lahaay ahaabee loo ilhaa sanaw